الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها، ولكن البر من اتقى، وأتوا البيوت من أبوابها، واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. عشر كان عاويه وحكب الله بنياه آيات بقول سيديتن إيا سغال من سورة البقرة وحونا كوغا كان دونا آيات اللباب بقول إيا اللبات وسورة دا كميدا وحاوكا كوب مدونا أفر إيا طبان آيات. قال تعالى: يسألونك وحيكو السؤال دونا أيها رسول الكريم، وحيكو ويدين دونا عن الأهلة بلد كيكو ويدين دونا بشا بلد كيذا يا لغو سؤالي دونا سؤالشنا وحي كإيمان إيساكو بشو مركي بلطه ووحير كد بيهدنا وحوغا كبعضا كد بيهدنا وحوين نغطا كد بيهدنا سيياراتا إله بينها بركوت سيساقالي اللباتان كي يصدون كآن لا أرق بقبي غيدبا أوي مغناتبا مركي وحي لغو إديني يا بشاس أهي لدنا وحي ليراه دا رفع الصوت عند رؤية الهلال مركي بشا لأركو يا مارك محمد ضدك عدك كرو قادان ماركي سيوطا بشي ويبلتي عدك كر لوغو قادا مركي أهل لذو سيدا سوكالي وحيري الله سبحانه وتعالى وحيكو سؤالي دونان بلد كيكو ويدين دونان. هدبا نبي عليه الصلاة والسلام جواب كيبا الله شيغو وحالير قل وحاتر هذا هي أهل داسي مواقيت وقتين بين الناس دتك أتهي إيو والحج حجك يي أتهي ووقتين لو وقتين يدتك إي حجك لو وقتين يولي إلى سبحانه وتعالى سيدا أي مارت مواقيت أتهي دتك وحواي هدام بلي بلنين وإنتي بلتو أي كبعضه يويناته أي دمات ميت كلا هدنا بلنينين وحواي وحب الله ما كلا قرته وقت وحي وقت هاي وحي الدين هاي اللي كلا قاضي مضشي مددي الله قبت بي وقت أطه رهنتي مارة اللي اسودي عدي غيبي أطه وقت أطه وحي وقت أطه إجاروين كي يقريه لك الإجارته يوحي لك الإجارته بي أنقونيسا وقتي وحي وقت أن قريسا مشهر كي لقادنا يأي أرمها سي وقت أن قريسا وحي وقت أن قريسا قفكي عدد ترسنة يسي عددي وحا لغو أغانا يوابلت كان واي يردمات كان لغو أغانا يا قفكي أور كالهيد انت أي وضي سبلهنا لغو أغانا يا قفكي عدد أي كرد عيسي بلها لغو أغانا يا qofkii dhashay dhiiga dhalmadu ku dhacay bilahana lagu ogaanaya marka mawaqitu linnaasi we wal hajj ta kaliya ma hane acmaasha naftigeeda la sameeyo sida xajka oo kale goorma la xajin laha biliba hadaysan bilani xaj goorma la garan laha oo umra la garan laha oo ramadaan la garan laha oo la garan laha bishii zakada aad bixin lahayd ee muharram ahayd goormaad garan lahayd lama garteen marka biladkani macnuhu ku fadhiya iyo dhamaadka bishu ay dhamaanayso xikmad baa ku jirta xikmad yaa ku jirta yasaluunaka waxay ku su'aalayaan anil ahillati biladkay ku weydiinayaan bishu markay bilato waa yar tahay ilaa saddex habeen markay joogto bil saddex reerna way kaa kaxaysaa reerna kuma gaarsiisay dhaheen soomaalida marka way saddex habeen markii ay dhaafto iftiin fiican bay yeelanaysaa way isu wareegaysaa way isu wareegaysaa marka bilad ma ahane bil lama yiraah marka ama hilaal lama yiraahdee waxa la yiraahdaa qamar baa la yiraahdaa
markay afar iyo tobnaadka iyo saddex iyo tobnaadka ilaa shan iyo tobnaadkana batri baa la yidhaahdaa, batri yaa la yidhaahdaa. Marka sidaasay u kala duwan tahay. yasaluunaka waxay ku weydiinayaan canil ahilla, biladkii bay ku weydiinayaan, bishan marna yar marna weynaanaysa marna haddana sii yaraanaysa, maxay tahay xaalkeedu? Qul waxaad tidhaahdaa hiya, ahilladaasi mawaaqiitun, waqtiyeen bay u tahay, linnaasi dadka, iyay waqtiyeen u tahay wixii mucaamalo ahee dadka dhexdooda maraysay baa lagu ogaanayaa, walxaji baa lagu ogaanayaa, xajkii iyo cumradii baa lagu ogaanayaa, soonkii baa lagu ogaanayaa, zakadii baa lagu ogaanayaa. Marka xikmadaasaa ku jirtaal. walaysa albiru, ma ahaanin samafal, bian ta'tu albuyuuta, inaad guryaha kaga timaadaan, min duhuuriha dhabarkeeda aad kaga timaadaan, walaakina albira samafal, biru man weyo qof, samafalkii ittaqaa, ilaahay ka dhowrsaday oo awaamirta ilaahna qaatay, wixii ilaah u diidayna iska daayey, ee waatulbuyuuta, haddaad xujay tihiin iyo haddaydaan ahaynba, waatulbuyuuta guryaha kaga imaada, min abwaabiha albaabadeeda ka soo gala, wattaqullaha allana ka cabsadoo, waxaad ilaahay kaga cabsataan inaad amarkiisa aad khilaaftaan, suhdimihiisa aad ka gudubtaan, iyo inaad fulisaan wixii laydin faray, lacallakum mudnaantiina tuflixuuna, inaad guulaysataan, taasaad mudantihiin buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Tanna waxay ahayd sababu nuzuul bay u sheegaan culummadu, waxay ahayd jaahiliyadii hore qabla alislaam, qofku hadduu xaj xarmado ama cumro uu xarmado, ayagoo gaalo ay cibaadaysan jireen oo cibaadaan samaynayna ay dhihi jireen, waxaa maaragtay qofku hadduuba camalkaa dhex galo guriga, hadduu wax uga baahdo inuu albaabka ka soo galo, wuxuu leeyahay waa xaaraan, maba bannaanaba, xagu ka soo gelaya dhabarka. Haddii uu yahay guri uu dhoobo uu yahay, waa la duleelina, sidii jiirkii oo kale meel ka duleeshana, markaasuu meeshaa ka soo gelaya meeshaas. Haddii kale wuxuu samaynayaa intuu jaranjaro soo qaato oo uu saaro maar derbiga saaro, yudeedna saa ku soo degaya. Marka waxaa la leeyahay waxaasi wax maaragtay qiimo ay leedahay ma jiro, ee birigu waxa weeye iyo samafalku inaad guryaha albaabkooda aad ka soo gashaan, kaasaa samafal ah, birigu wakaas, waxaana birriya qofkii ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala, oo wixii ilaahay fuliyey farayna fuliyey, wixii ilaah u diidayna iska daayey, awaamirta ilaahay qaatay, imtisaalu alawaamir wajtinaabu alnawaahi, qofkii sameeyey, qofkaasaa maaragtay muxuu ahaa, yaa ilaahay ka cabsaday. Haddaba birigu wakaas waa alla oo laga baqo wey, samafal maar ma rabtaa, ilaah oo laga cabsaday weye subxaanahu wa tacaala. Guryaha wuxuu yidhi ilaah albaabada ka soo gala, sharcigana waa sidaas, guriga albaabka waxaa loogu sameeyey in albaabka laga soo galo, dariishadaha in laga soo gala ma bannaana. Marka waatul buyuuta min abwaabiha, albaabada waxaa loogu sameeyey in laga soo galo, guryaha albaabaha laga soo galo, ilaahna ha laga cabsado, oo wixii ilaahay faray dadka fulintiisa iyo wixii u diiday iska deyntiisa, wuxuu ilaah diiday waxaa ka mid a guryaha in dhabarka lagaga yimaado ama dariishadda laga soo galo ama meel laga dureeliyo, waxaas oo dhan wax ilaahay ogol yahay maaha subxaanahu wa tacaala. Sida haddaad yeeshaanood alla ka cabsataan, guryahana albaabada ka soo gashaan, waad guulaysanaysaan buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. walaysa albiru, samafal maaha, bian ta'tu albuyuuta, guryaha inaad uga timaadaan, min duhuuriha, guryaha dhabarkooda inaad uga timaadaan, taasi maaha samafal maaha, samafal midaasi maaha. Samafal waa maxay? walaakina albira, samafal waxaa la yidhaahdaa biru man, qof samafalkiisa ittaqaa, alla ka dhowrsaday oo ilaah ka cabsaday. waatul buyuuta, hadaba guryaha kaga imaada, min abwaabiha albaabadeeda ka soo gala iyo irdaheeda ha laga soo galo. wattaqullaha, alla ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad guulaysataan, likay tuflixuu, inaad guulaysataan darteed. waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiilillaah, alladiina, kuwii la dirira, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayay, walaa tactaduu, ha xad gudbina, ina allaha eebbe, laa yuxibbu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xuduudda ilaahay ka gudba,
kuwa ilaah ma jecla wuxuu leeyahay alla subxaanahu watacaala war dadka muslimiinta ahow dagaalama jidka ilaahayna ku dagaalama kelimada ilaahay inay kor noqotana u dagaalama waxaadan la dagaalantaan kuwa idinla dagaalamay kuwa idinla dagaalamay ee idinla diriraay ee dacaayadda idinku furaay ee diinta ka horjeeda kuwa halala dagaalamo marka gaalku hadduuba adiga kugu hoos nool yahay oo ama dimi yahay ama mucaahid yahay ama musta'man uu yahay oo xukunka islaamka hoostiisa uu ku nool yahay la dagaalami maayo waxa la dagaalamaya waa kuwa dagaalka wada alladiina yuqaatiluunakum kuwa idinkula dagaalamaya diintiina iyo dadnimadiina iyo dunyadiina kuwa idinkula dagaalamaya kuwa la dagaalamu yidhi alla subxaanahu watacaala walaa tactadu xadgudubna yaan la samaynin xadgudub yaan la samayn dagaal baa dhacay waa la dagaalamay dad baa dhintay dad baa dhaawacmay marka dadkii la laayay in maaragtay xumahay la suuro xumeeyo waa citidda wey oo dhagaha laga gooyo ama sanka laga jaro ama labada indhood laga soo fiiqo ama carabka laga gooyo ama cawrada laga jaro waxaasoo dhani waxa waaye ictidawa waxaa ictido noqonaya dad waxaa jira la yidhaah birmageyda la yidhaahaa jira birmageydu birtumaba geydaba waxaa laga yaaba soomaalka birmageydaha dad badan inaysan garanaynba birmageydo gayaan iyo waxyaabahaas waxaa laga yaaba dad maaratay birta ay ka xishootaa jira markaas xoogaa hoosu dego oon jilciyo birtuba ay ka xishoonayso waxaa ka mid ah dumarka ka mid ah caruurtaa ka mid ah odayaalkaa ka mid ah suufiyaalkaa ka mid ah xataa gaalada suufiyaalka ahee kaniisooyinka iyo macaabidooda ku jira waa ka mid haddayna dagaalkiiba qayb ka ahayn ayagana ka mid wey oo in la maarta la iska laayo shareecadu ma ogola wixii dagaalkaba aan ku jirin alladiina yuqaatiluunakum buu yidhi ilaah kuwa idinla dagaalamay haddaysan dagaalkii ku jirin dumarkii oo caruurtii ku jirin oo odayaalkii ku jirin oo suufiyaalkii ayna ku jirin dadkaa lalama dagaalamo oo lalayn maayo dadka iyaga birmageydaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi taasina waa ictidda haddii dadkaa la laayo dadka haddii la dilana ictidday soo gelaysaa ilaahna ma jecla kuwa xadda ilaahay oo u xariiqay ka gudbaaya xadgudubka samaynaya tacaddi la imaanaya ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala waqaatiluu dagaalama ayuha almu'minuun dadkiinan mu'miniinta ahu muhaajiriin iyo ansaar iyo keyrkoodba way ku dhacaysaa waqaatiluu dagaalama fii sabiiliillaah waddada ilaahay ku dagaalama liiclaa'i kelimati illaah kelimada ilaahay kornoqoshadeeda u dagaalama yaa lala dagaalamaya alladiina kuwii baa lala dagaalamaya yuqaatiluunakum iyaguna idinla dagaalamay kuwii idinla dagaalamayay kaas yaa lala dagaalamayaa walaa tactaduu xadgudub ha la imanina ina allaha eebe laa yuxibu ma jeclo almuctadiina kuwa xadda ka gudba waqtuluuhum laaya waa kuwa idinla dagaalamay waqtuluuhum laaya xaysu thaqiftumuuhum meel alla meeshaad ka heshaanba wa akhrijuuhum bixiya min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeenoo maka ay idinkana ka saara walfitnatu fitnadii fitnadu waa ashirku wa cibaadatu lasnaam walfitnatu shirkigii iyo cibaadadii alla keyrkii la caabudayeyba ashaddu daraansho badan min alqatli dilka taasaa ka darane ka bixiya meesha idinka bixiyeen oo muxuu ahaye ilaa ay ka tawbo keenaan dilka ha lagu wado walaa tuqaatiluuhum ha kula dagaalamina cinda almasjidi masaajidka agtiisa masaajidkii alxaraami xurmada lahaa ha kula dagaalamin oo idinku dagaalka ha ku bilaabina xataa yuqaatiluukum ilaa iyagu ay idinkaga dagaalamaan fiihi masjidulxaraam dhexdiisa ilaa iyagu ay idinkaga dagaalamaan ha kula dagaalamin uu yidhi alla subxaanahu watacaala laakiin hadday bilaabaan soo ma aha fa in qaataluukum hadday iyagu idinku bilaabaan dagaalkii faqtuluuhum la dagaalama oo laaya oo muxuu ahaa birta ka asla kadaalika sidaasoo kale ikhraajka iyo qatligaasaa ahaaday jazaa'ulkaafiriina
قالت أبال كود وكا إن برت لقى أصله حتى إذا أثقنتموهم وجزاء الكافرين فإن انتهوا هدي كهران بقتالكم إذنك دلكين هدي كهران أو قعمها أي لابتان ودخلوا في الإسلام إسلام كان أي سوء قلان فإن الله يب غفور كيودن بدافع ويان للتائبين كوا توبك يعني رحيم بالمؤمنين مؤمنين تن إله وأن حريصنيا وقاتلوهم لدقالما قالذا حتى لا تكون إلهي سنكاهنين وفتنة وح شرك إيو معصية إيو إلهي غيرك والعابد إلهي سنكاهنين أو يكون الدين دينك عبادتنا أي أبر احترمان لله إبه فإن انتهوا هدي كهران قال لماذا يدقالك هدي كهران فلا عدوان أو إسلام كان قلانوا فلا عدوان وحليتنا ما هنن إلا على الظالمين كوي قالوا بي ما هن وكلا والله الدقال لما يمجره إله وحوير إني منك إذن الدقال لما يوقتلوهم حيث سقفتموهم مل ألا ما يشأت كهشان في الحل والحرم حرم كأيو حرم كمارت محوها بنان كي سلبضا وميشات كهشان نمانكاس أيقا كل آية أو برتا كأسلا أو كل قدودا أقليا ميشي إذن كبحيين واما كأه إذن كان كبحيا سو إيقو بامارت محوها على على رئيسك إذن كما ينبحين إذن كان على على رئيسك أقبحي على على رئيسك أقبحي يليه الله سبحانه وتعالى نبي عليه الصلاة والسلام مكمر كفرتي طبعا كن أعيدا إسقو وتا ينبي يمد عليه الصلاة والسلام مركاسا وحلا إسكو هيا من نبي قد قال بو كفرتي مكا مس السلوح بي أهيد بل إسكو هيا وحنا لو بدني هاي نبي قو إنو كفرتي عنوة حب يقوى إنو كفرتي حب إنو كفرتي تاسا مارت محمد هاي يا موقنا إسا مركا نبيكو مركو قعنتا كودي كي يعني منكي نمن بضن ومحبوسين يا نبي الله كان عليه الصلاة والسلام مركاسا وحو كيري ماذا تظنون أني فاعل بكم محد أماليني سنمان تاينا ذكو سمينا إلي وحي قيستين بيوكسوين نبي واكي مارت مكا انتي لغا إريي وقدك أو قلي ولقد بي ميدو مارت دولار يدهب لساري مدي حيسا لساري ويري نكي محمد كينا أما النولول أما مارتي قيري أما مدي حيسا كينا بقول هلاد أو بارلي بقول هلاد أو بارلي يا ميدك تلوك قلينا سوساسي سمايين سوما وي أكسيوني هين مارك وحي يرمحادو ماليني سنوان تاينا ديكو سمايني وحي دهين أخو الكريم وابن الأخ الكريم وحتى هويل وناكسن ومحمد الأمين اللي يراهده حتى انت وحي بالغوسو دي رسول الله غادي با محمد الامين لو دي هجري وير قيمه بدن بات وابن الاخ الكريم وير قيمه بدن او وحا كدله عبد الله عبد المطلب يا كدله او نين لغا يقانو قريش هذه كحارتيده كاسا كدله marka وحو يري النبي عليه الصلاه والسلام اذهبوا فانتم الطلقاء اسك تغوير اسك عفيه النبي عليه الصلاه والسلام اسكعفي فروه كقاضي طيب مركا ماشي اذن كبحيا ومكه اذن كان كبحيا رجا قاركي مركي ماشي كعررين يمن انتو اسكتورا عكرمة بن ابي جهل وماشي الدون كالراعي او بدا او قلي ودون تي خطر اي قشي يا وحو يري له ما انت هداد يبدبادي سو وحبالنا ان محمد كل نغضه ونقعنت قعنت اسهره او مارت محمد ان اسلامه او ان نقضه عيدن كي سي حرتيس ان نقضه تيبو بلن كو قاد و خو ييري واخ واخ بدبادينيا بد حدو سنهين الا اي بما هن بريغانا واخ واخ بدبادينيا او الهي او كليوي الهي با هنون كو ريداي marka و خو ييري الله سبحانه وتعالى ماشي ايدن كبخيين كبخيا والفتنه اشد من القتل قالني ماذا فتنه وا قالنمو وشركي إلهي غيرك يا عبودين يا صدح ذا بقول يا لحذن كسرن ماشة ويا لين كعبضة واحد دبر كذا سارن يا واحد نعياها كغتير تيرسن يا واحد جذه ذا كجرا يا هاين
sanamyaalkii la caabudi jiray ee cibaadadii alle iska lahaa loo leexiyey weeyaan fidnadu iyo gaalnimada, taasaa ka daran ashaddu min alqatl, dil waxaa ka daran ilaahay kayrkii loo caabudo subxaana wa tacaala, middaasaa ka dembi weyn. Haddaba wuxuu yidhi ilaah masaajidka xurmada leh ha kula dagaalamina oo idinku dagaalka ha ku bilaabina, ilaa iyagu dagaal idinkaga bilaabaan. Hadday dagaal idinkaga bilaabaan soo maaha, xurmadii iyagaa qarariyey, xurmadii uu lahaa masjidul xaraam iyo xaramka guud ahaan uu lahaa ayagaa lugta ku qaaday oo laaday. Marka la dagaalama buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, intaad la dagaalantaan kul guduudan u geliya wa, sidaasaa abaalkooda in meesha idinka bixiyeen laga bixiyo oo meeshii maaragtay muxuu ahaay ay muxuu ahaa xurmadii masaajidka ay qarariyeen in oo idinkula dagaalameen idinkan aad kula dagaalantaan, taasaa muxuu waxay ahaatay jazaa'ul kaafiriin. Hadday ka soo noqdaan baabu tawba waa maftuux. Wuxuu yidhi ilaah hadday ka soo noqdaan, nimanka waxaa sameeyey nebi ilaahay oo waxyi ku degaayo oo iyaga loo soo diray oo dantooda loo caleema saaray nebigii sidaa ahaa bay waxaad aragtay ku sameeyeen. Wuxuu yidhi ilaah haddaba haddii ay haddana ka tawba keenaan oy ka soo noqdaan, ilaahay waa ka tawba aqbalaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, waxaad u tidhaahdaa kuwii gaaloobay in yantahuu hadday ka noqdaan gaalnimadii, yugfar lahum maa qad salaf, wixii horreeyey oo dhanba waa loo dhaafay. Alislaamu yahdimu maa qabla, alislaamu yajubu maa qabla. Qofku isagiioo jira 150 sano hadduu soo islaamo, wixii hore oo dhan khalaas waa, daadkaa la raacinayaa, wuxuu noqonayaa qof caawo dhashay oo kale, yuu lamid yahay, dembi saasuu ka yahay. Ilaahay waa u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Marka dagaalka wadaali waqtuluuhum xaysa saqiftumuun, soomaa ilaa goormaa la dagaalamayaa, ilaa maaragtay fidna la waayo, gaalnimo la waayo, shirki la waayo, cibaadada ilaahay keligiisa loo baraxtiro, intaasuu dagaalku soconaya. Dagaalku intaasuu soconaya, waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna, ashirk walcibaadatu lagayri illaah, ilaa intay jirto dagaalku waa soconaya, dagaalku waa soconaya. Wuxuu yidhi ilaah subxaana, fa in intahow, hadday ka hadhaan oy ka tawba keenaan oy ka soo noqdaan oy ka qoomamoodaan ka nidaamoodaan, cazamuu calaa anlaa yacuuduu, ay gooyaan inayna ku noqonay, falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, cid lala dagaalamayo oo lagu xadgudbaayaa ma jirto ila kuwa daalimiinta ee gaalada amaahane. Waqtuluuhum laaya xaysu meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaan, waakhrijuuhum bixiya min xaysu meeshii akhrajuukum idinka muuminiinta idinka bixiyeen. Walfitnatu shirkigii iyo cibaadatul asnaam baa ashaddu daraansho badan min alqatli dilka iyadaa ka daran. Walaa tuqaatiluuhum ha la dagaalamina cinda almasjidi masaajidka agtiisa alxaraami ee xurmada lahaa oo xurmada masaajidka la ilaalinaya, xataa yuqaatiluukum ilaa idinkula dagaalamaan iyaga fiihi masjidilxaraam dhexdiisa. Fa in qaataluukum masjidulxaraam dhexdiisa hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum la dagaalamu, yidhi ilaah subxaana wa tacaala, dembigu waa iyaga, dembigu ayaga wa, ayagu dushooda ahaanaya, ilaa iyaga muctadiin ah. Kadaalika sidaasoo kale oo ina laga bixiyo meesha idinka bixiyeen iyo in la laayo oo qoorta laga wada jaraa ahaatay, jazaa'ul kaafiriina gaalada abaalkooda. Fa in intahow hadday noqdaan ay ka hadhaan oy ka tawba keenaan ka gacmo dhaqdaan, fa ina allaha eba ghafuurun, alla u dembi dhaafooyey waaye cid kasta oo tawba keenta, raxiimun bilmu'miniina mu'miniintana weliba u naxariis badan oo halkaa mu'miniintay gelayaan. Waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna ilaa aysan ka ahaanin oo fitnatun belo intaysan ka ahaanin iyo shirki iyo ilaahay kayrkii oo la caabudo, dagaalka intaa waa soconaya, seeftaa soconaysa, wayakuuna uu ahaado addiinu cibaadadiina lillaahi eebbe khaalisatan lillah, mid ilaah u baraxtiran subxaana wa tacaala ilaa ay ka ahaato, intaa dagaalka waa in la wada. Fa in intahow hadday ka hadhaan
oo gaalnimadii iyo cadaawadii iyo shirkigii iyo cibaadatu lagayri illahi hadday ka hadhaan falaa cudwaana, islaamka galaan, islaamka ay soo galaan falaa cudwaana, wax olaytanihi ma jiro calayhim iyaga dushooda, ilaa cala aldaalimiin, kuwii gardarsaday korkooda maahane, ila iyaga dulmigii way ka baxeen. Markaas ashhahru alxaraamu bishahri alxaraam, bilihii xurmada lahaa hadday idinla dagaalamaan, bilaha xurmada lihi waa afar bilood wa. Faida nsalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiin, afartaa bilood saddex way xiriiraan, thalaathatun suradun wawaaxidun fardun, saddex waa xiriiraan. Oo bisha la yidhaahdo dilqacda waa bishan hadda aan ku jirno ee caawa sagaal miya, sida tirsigeenna ah bishan dilqacda la yidhaahdo iyo bisha dilxijo la yidhaaha ee xajka iyo bisha muxaram la yidhaaha zaka u naqaano, saddexdaa way xiriiraan. Waxaa bisha afraad ah rajab, rajabu mudara, marka afartaa bilood waa bilaha xurmada leh. Ina cidata shuhuuri cinda allaahi 12 shahra fii kitaabillaah yowma khalaqa asamaawaati waalard, wuxuu ilaahay sheegay 12 bilood afar bilood xurma leh inay ku jiraan, afar bilood xurma leh inay ku jiraan buu ilaahay sheegay. Afarta bilood ee la sheegayo waa kuwa maaragtay muxuu ahaaye afartaa way saddex inay xiriiraan, midna ay gaar ka tahay, taasi weeyaan. Marka dagaalkaa laga fadhiisan jiray oo waxaa la dhihi jiray waa bilihii xurmada lahaayo, xurmadoodaa la ilaalin jiray, cid xadgudbaysaa ma jirin, xataa gaaladu xadgudub ma ayna samayn jirin. Haddaba wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, bilihii xurmada lahaa idinkoo joogtaan, xaramkii Ilaahay joogtaan, muxrimiin weliba saddexdaas maaragtay muxuu ahaaye xurmo, hadday iyagu qarariyaan oo ay lugta ku qaadaan, wuxuu yidhi Ilaah la dagaalama. Ashahru alxaraamu bilihii xurmada lahaa, ashaasi baa marka keenaysa afartii biloodba. Ashahru bilihii alxaraamu ee xurmada lahaa, yuqaabilu waxaa la qaabilinayaa bishahri alxaraam baa la qaabilinayaa. Oo hadday idinla dagaalamaan, idinkana la dagaalamo, sidii hadda aan soo maraynay, hadday idinkula dagaalamaan masjidu lxaraam, fain qaataluukum faqtuluuhum, wa sidii oo kale wa ashahru alxaraam bilihii xurmada lahaa yuqaabilu waxaa la qaabilinayaa bishahri alxaraam bilihii xurmada lahaa. Oo bilihii xurmada lahaan ku jirnaaye gacmahaan isdul dhiganaynaa ma jirto, oo lala dagaalamaya. Markaasaa maaragtay muxuu ahaa kuul guduudan loo wada gelinayaa. Walxurumaatu wax alla wixii xurmo lahaa oo shareecadu xurmo u yeeshayna qisaasun baa isagana ahaaday. Waxaa xurmada leh waxa weeye waa bilihii, waa maaragtay xaramkii Ilaahay iyo masjidul xaraam iyo camalkii la xarmaday ee isagana xurmada leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi sanadkii lixaad xudaybiye waa kay u diideen nebigu inuu maka galo, waxay dhaheen sanadka soo socda ee toddobaad imow, adigoon hub wadanin waa inaad soo gashaa saddex beri, waa inaad maaragtay ku cibaadaysataa saddex beri, inaad ku cibaadaysataa marka aad naga tagtaa. Marka nebigu isagoo cumradii camalkeedii qaba oo beledkii xaraamka ahaa jooga, beledkii xurmada lahaa jooga oo masjidul xaraam jooga, hadday la dagaalamaan waa lala dagaalamaya, waxaa la qaabilinayaa wixii ay la yimideen, wixii u dhigmay baa la qaabilinayaayo. Haddii ay qof ka dhiijiyaan ayagana waa laga dhiijinaya. Waa maaragtay qisaaskana waa inagii soo marnay xalay, almusaawaah baa la yidhaahdaa, maaragtay isbarbardhicid iyo cadaalad iyo sinaan yaa loo samaynayaa. Faman ictadaa, qofkii xad gudba, calaykum idinka korkiina idinku xadgudba, factaduu idinkana abaal mariya calayhi korkiisa, bimithli maa shay wax u dhigma, ictadaa uu xadgudba calaykum korkiina. Wattaqullaaha, alla ka cabsada oo iska ilaaliya, xadgudub wixii xaq aad lahaydeen wax ka dheer inaad samaysaan. Waclamuu waxaad ogaataan, anna allaaha eebbe maca almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada la jirkooda inuu yahayoo, binnasri waalcawni waalta'yiidi waalxifdi waalricaayati waaltawfiiq, inuu ilaahay ku yahay subxaana wa tacaala.
ساسو يري الله سبحانه وتعالى حدي إذن كحد قدبان حد قدب إلي مادين وحكم إذا إذن كعبادة وصعوتان وبيتك إلهي حرمض لها أضربتان إلا تكون عبادة ستان حدي دقال إذن كله ريمادة والله دقال لم يسين دقال بدكو قادي يسين إذن كان سيدا ويمعنى هذا الشهر الحرام بله حرمض لها يقابل وحل قابلين بالشهر الحرام أو إن استحلوا دماءكم هذي ديقين حلاشدان فاستحلوهم فيه إذن كانوا حلاشدا والله دقال لموا الشهر الحرام بله حرمضها إن قاتلوكم هذي إذن كانوا دقال لما بله حرمضها دحضو دا فقاتلوهم إذن كانوا دقال لما بالشهر الحرام الله دقال لموا بله حرمضها الله دقال لما والحرمات وحالا وحي حرملها وبلدك يبليه يح إحرامك وحي ليهن قصاص بيجن ليهن ولا سو قصاصه إذا الله عدي ما رت محمد هاي إلا قد يجيو أيه ولا قد يجينا ياو فمن اعتدى قفك حد جذب لي مادة عليكم دشين فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم مرك اعتداهن ذنب ما حد جذب ما haddii qof adiga uu far ka gooyo haddii fartii intuu ka gooyo ka goosato xadgudub ma aha laakiin waxa la yiraahdaa min baabil mushaakala wa oo laba kelimo oo isku macna isku lafdi ah waxa lafdiga iskaga mid laakiin macnaha isku khilaafsan wa waxay lamid tahay wajzaa'u sayyi'atin sayyi'atu mithluha qofkii imaarta xumaan la yimaada سجنا أبال كيس وحمان تضب حمان ما وحق حق حقيقي أتكق هذا يسوي وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم هذا إذن عقابان وحون مارت إذن جيستان أنت إذن جيستان اللي إذن كنا كجوست واي مرك مدة ضمبع تدم هنا وحواي وحق حقيقي أتكق هذا يسوي مرك صادرت فمن اعتدى عليكم قفك إذن كحد قدبة فاعتدوا جازوه وي أبا المريع عليه قركي سبب مثل ما اعتدى عليكم انتو إذن كحد قدبي انتا إلا إذن كنك قوستا وحنتا ديرنا والد دي دنيا هاي وحجر الله سبحانه وتعالى واتقوا الله لك عبصدا إلهي كبقى حد قدبي نادلت مادان ووحنا ديك حق هو أهين أدمارة محمد آد الله عضو إسك إلالي وحد إسك إلالي سا أمرك إلهي iy xuduud ilaahay iyo xariiqiisa inaad ka gudubto oo aad xumaanta u gudubto bal waxa la rabaa xuduud ilaahay inaad joogsato oo anaga xalay soo mareeynay ilaah subhanahu wa ta'ala inuu yiri tilka xuduud ilaahay fala taqrabuha haba u dhawaanina mar xalay soo mareeynay wattaqullaha laka absada wa alamu wahad ogaatin ayyuhal mu'minun anallaha yab ma'al muttaqin kuwa allaka baqa حمانت إسك إلالية قال لماذا إيه شركة إيه منافق لماذا إيه معاصدة هو إسك إلالية وناقنا كد ذلك هو لجرك وضوهانا يا بالنصر والعون سيك استبى إله كواس يؤكال مين دو يؤكال مين يا الله سبحانه وأنفقوا بحية في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة أيضا وحولي أبو أيوب الأنصاري صحابي قاس جليل أنك أنصاري لقسوا الدكتور markii wuxuu yiri aan islaamka galnay oo nabiga taageerno islaamka u gargaarnay oo meel kasto oo gaaladu ay galeen aan ka daba galay god walba aanu ka bixinay islaamkii faafay muslimiinta ay cizoobeen oo sharaf ay yeesheen ma waxaan idu hadaan ansaarna warnimay yahow wax badan un baan furinta leen ku jirnay wixii hadda ka dambeeya guriyaheeni iyo caruurteeni iyo ehelkeeni iyo ganacsigeeni iyo hantideeni bal hadda kadib daryeel aan u sameyno sida markaan iribay aayadan soo degtay wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka taas annaka inagu soo degtuulay abu ayyub al ansari radiyallahu anhu warda wuxuu yiri ilaahu anfiqu bihiya fi sabilillahi wadada ilaahi ku bixiyo xoolaha qiime ilayhiin markii wadadii ilaah u sharciyay markii lagu bixiyo markii diinta ilaahay lagu taageeray
ودينته إلهي كر لوغو قاداي انت إله او امد مسلمين تا اي كو عزوبيسو شرف اي كو يلانيسو او غالدو اي كهيبيسنيسو خولو قيمه يلانيا لكن حدي ان لوغو تاغيرين دينته إلهي وخ قيمه يلانيا با اسك يرانايا وحو يري له خولها بخيا ودد إلهينا كو بخيا جهاد كيبا او هريا صدقتي با كخيغتا صله الرحم كيبا كخيغا المصالح العامه مصالح ذا جود وحو دن بها لغو بخيو ولا تلقوا هريدنا بايديكم نفتينا الى التهلكه هلاكه كريدنا او حدات كتغتان ان ودد الهي وحكو بخيسان ودينته الهي او غرغارتان هلاك با كدحايسان هلاك سو حكو كا اني مسلمين تدلوبان مسلمين تو اني دلوبان با كميدا او عزي اله او شيغي ولله العزه ولرسوله وللمؤمنين عزتي اله او شيغي با ميشه كبخايسا marka dulibay noqonayaan manzilada gaaladu ay deganayd bay ugu tagayaan gaaladuna manzilada muslimiinta ay tagayaan waa sida hada jirta weeyal mushaahad hada sida muuqanaysa waa sida muuqanaysa weeyaan marka waxa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay u huraan diintooda koryeelkeeda inay u huraan hantida ay haystaan iyo naftooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda wax walba inay u huraan la rabo hadii taa la waayo muxuu ahaay quraanka ilaahayna madeen go hoostiya lagu akhrina ingiriiskeena waxa lagu akhrina intaas oo dabaq baa lagu akhrina soo inaga bay inaga muuqataad inaga inaga muuqata meel dheer baa u doolinba kitabka ilaahay madeen go hoostiisa lagu akhrina madeen go hoosti yaa lagu akhrina haye ingiriiska raxgeel lagu akhrina naagtan gaalada gaasha ah meeshan petrol station ka agtiisa iskuulka ku haysta waa misaad dabaq guriga haysta misaad dabaq waa xaqiiqa keentay lacagta darad way ka walaayid darad way ka walaayid hay'ad iyo kanaaista yaa taageeray kaniisadaha iyo hay'adka taageeray marka diintu taageeray u baahan tahay sida xaqiiqada hadii kale sharaf ma yeelanayso sharaf ma yeelanayso sharaf diinta waa sideed iyadu waxba kama go'ayo inaa naxnu zalna dhikra wa inna lahu lahaafidhun ilaaha ballan qaaday inuu ilaahay xifdinayo subxaana wa ta'aala laakiin inaga sharaf beelayn inaga qiimo beelayn oo ka kolba gaal intuu nabi maxamed soo safiro soo sawiro kaatun uu ku soo sameeyo nabiga ayna nabiga aynaaya sidaas ay inaga dhab ah sidaa yaa inaga dhab ah marka waxa la yiri ugaad maalin bay jabtay baa la yiri gabigeeda maalin ay jabtay maalin bay jabtay leh oo waa maalintee maalinta ay jabtay waa maalintii biciid geesihiisa la carriba biciid waad aragtay waxa ilaahay ka bixiyay warmahaad aragtay baa ilaahay ka taagay subxaana wa tacaala hal milyan oo biciida hadday soo jeedsadaan fuuf yiraahdiin magaaladana subax siyaalaan ka qaxayna subax siyaalaan ka qaxayna wixii sidaa isagii oo wata oo hubkaas sita hoobyeyaalka iyo BM-ka iyo baroonka isagoo wata umbusaynta dhabarka saartay maalintaas ay ugaadhisay fiican u jabtay marka muslimiintu maalinta ay jabeen waa maalinta nin walba uu yiri intan aniga ma dheera intan aniga ma dheera masaajid maxaa iga dana ya zakiya maxaa iga dana geel nin kala siinta maalintaan nidhi dad kale inaan wax siiyo ku taageero tayib gaaladiisay noo wadeen baahanti goosad ay naga dhigeen nin walba baahanti goosad buu noqday qaraabo waxba kuma falaay masaajid waxba kuma falaay madarasa waxba kuma falaay agoon waxba kuma falaay masaakiin la milicsan ma sii naloo waday baahanti goosad nin walba naga dhigay qadiyad waa barafad baa lagu leeyahay qadiyad khaasa waa khusuusi tayib war maxaa khusuusi ka dhigay islaamku wuxuu jideeyey atakaafulul ijtimaaci ummaddu inay wada noolaato oo isnaafo qaadato oo kii buka la wada booqdo oo kii baahan la baahi tiro oo kii maartay adduunyadaba ka guuro la wada sagootiyo oo ummad isla noolo iska warqabta in la noqdo yuu islaamku noo jideeyey
saa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa aamana bii man baata shabcaana wajaaruhu jaayic wa huwa ilaa jambihi wajaaruhu jaayic ilaa jambihi wahuwa yaclam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof aniga ima rumaynin habeenkii seexday isagii oo aad u dhargan oo daaca qudhmaaya dharag keliyata la daaca qudhmaaya dariskiisana ay baahan yihiin dariskiisa ay baahan yihiin uuna ka warqabo qofkaasi ima rumaynin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cuntada markaan daadinayno ee jidadka lala mari laayahay bariiskii iyo baastadii iyo digirtii iyo muxuu suugadii markaan jidka la mari laanahay imse muslimiin oo baahan baa jira. Nebigu wuxuu yidhi darisku xaggaas maaragtay koonfur waa afartan guri, xaggan waqooyi waa afartan guri, qorax u dhaa waa afartan guri, qorax ka soo bax waa afartan guri. Haye imisaa baahan dhinac walba markii la fiiriyo waa tiro badan yihiin, way tiro badan yihiin. Marka aayaddan waan ku dhacnay sida xaqiiqada, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaagii baan ku dhacnay wa bilxaqiiqa. Maxaa muslimiinta keliyeeta uun dalkoodii dab uga shidan yahay? Bal adigu isweydii wax gaal ahoo dab ka ogan yahay mi waa jira? Muslimiinu baa maaratay dab ka ogan yahay bas ah. Maxaa dhacay? Annaga halaagga isku ridnay, geesihii baa la cararnay sii biciidkii oo kale, dad walaal ahoo innama almu'minuuna ikhwaan ka tagnay, watacaawanuu cala albirri waaltaqwaa baan ka tagnay. Marka in qof walbaba meel undurwaagu ku cuno dee maarata muxuu aha innagaa u sababa qof waxaa lahi qorigu jabiya qarjaftiisa kama naxo, qorigu jabiya qarjaftiisa kama naxay, waayo isagaaba maarata jabiya wuuna ogsoonyahy tiiba ay nagu dhacday. Marka wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala war gacantiina iyo naftiina ha ku ridina, biaydiikum waxa waaye gacmaha inta badan la cabiraa laakiin naftaa loo jeedaa, naftiina ha ku ridina ila tahluka, halaag ha ku ridina. Haddii aad maaragtay sida aad noqotaan waxaad noqonaysaan qutaabunka qutaa'i sayl, waxaan jirin oo kale aad noqonaysiin. Waxsinuu wanaajiya acmaalakum wa niyaatakum wanaajiya, ina allaha eebba yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyuu jecel yahay. Waanfiquu bixiya fii sabiilillaah, diinta ilaahay koryeelkeeda xoolaha u bixiya. Walaa tulquuha ridina biaydiikum naftiinna ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Oo bukhliga naftigiisi halaag buu keenaya, wuxuu keenayaa gaala inaad gacanta u gashid, dabada in lagaa shaabadeeyuu keena. Iska ilaali wey. Waxsinuu wanaajiya ina camalkiina suubiya oo fiicneeya, ina allaha eebbe yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya, fii acmaalihim wa afcaalihim kuwa ku sameeyey wa aqwaalihim kuwaasuu eebba jecel yahay. Wa atimu lxaja waalcumrata lilaah fain uxsirtum fama staysara min alhadi. Meeshan hadda laga bilaabo ilaa cambaar bay suuradda wadi doontaa, acmaasha xajka ay ka sheekayn doontaa, xajka acmaashiisa bay ka sheekayn doontaa. Wa atimuu dhammaystira alxaja, xajka dhammaystira, waalcumrata, cumradana dhammaystira, lilaah, liajli illaah. Wuxuu yidhi ilaah xajkii hala dhammaystiro, cumradiina hala dhammaystiro, taamayni kaamilayni biarkaanihima wa shuruudihima wa waajibihima wa aadaabihima, shuruuddoodii iyo arkaantii iyo waajibaadkii iyo aadaabtii isagiyo la ilaalinayo xajka iyo cumrada hala dhammaystiro, yidhi allah subxaanahu wa tacaala. Halka waxaa laga qaadanayaa xajku inuu waajib yahay layskuma hayo qofkii xoolaheeda haysta, cumraduna waajib ma tahay mise ma aha? Meeshan ay culammada qaarkood u deliishanayaan xataa cumraduna inay waajib tahay fil cumri marra, oo mar laga doonayo isagana inuu cumraysto. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam taabicu lxaja waalcumra, cumrada iyo xajka israaciya, fa innahumaa yanfiyaani addunuuba waalfaqra, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. xajka iyo cumrada haddii aad xiriiriso faqrigaagii, horta bukurtii faqriga ahayd waxa waaye waa la tuuray,
wixii dembi aad lahaydna waa la tuuray isagana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmin waladathu ummuh, qofkii xajiya oo wax maaragtay muxuu ahaaye galmo aan la imaanin intuu acmaasha xajka ku jiro oo wax fisqiya iyo wax maaragtay xumaana aan la imanin wuxuu noqonayaa maalintay hooyadii dhashay oo kaluu dembi ka noqonaya. Hooyadii maanta wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xajka mabruurka ah ee lagu baarinimo sameeyey ee la dhammaystiray xajkaasi laysa lahu jazaa ila aljanna, abaalmarin kaleba ma leba, abaalmarintiisu waa jannu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala xajka hala dhammaystiro, cumradana hala dhammaystiro, fain uxsirtum haddii la idin sharo oo qofkii isagiio xajkii maarata diyaarsaday yaa cadow dhexda u joogsaday, cadow baa sharay ama cudur baa sharay ama lug buu ka jabay oo sintaa kale booday ama waaba la qabto waa la xidhay, haddii sidaa loogu diido facalayhi korkiisa waxaa ahaaday mastaysara, wax alla wixii sahlanaada oo min alhadyi hadyaa laga doonaya, meeshaas lagu xidhay ee lagu sharay muxuu ahaa meeshaas unbuu neef hadyaa neef adhiya yuu ku gowracaya, madaxana waa xiiranaya, ajrigiisiina waa helaya, ajrigiisii waa helaya. Walaa taxliquha xiirina, ru'uusakum madaxyaalkiina ha xiirina, xataa yabluuqa ilaa uu ka gaaro alhadyu hadyihii ilaa uu ka gaadho maxillahu meeshii loogu talagalee makaanu xaalowgiisa meeshii uu degi lahaa ilaa laga gaaro, zamaanan wa makaanan labadaba, oo makaanka waa in mina maaragtay muxuu ahaay mina waa inuu ka gaadha, zamaankana waa inuu yahay bishan carafo maalinta tobnaad iyo kow iyo tobnaad iyo labaiyo tobnaad iyo saddex iyo tobnaad afartaa beri yaa la gowracaya. Faman kaana qofkii ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan qof jiran ahaaday aw mase bihi adan dhib uu ku sugan yahay min ra'sihi madaxiisa fa fidyatun furasha ahaatay oo min siyaamin soon ah saddex beri uu soomo aw mase sadaqatin inuu lix miskiin quudiyo oo miskiin kastaba uu siiyo suus niski uu siiyo aw nusukin ama neef adhiya inuu gowraco. Fa idaa amintum haddaad aamin noqotaan oo cadow baad ka aamin noqoteen, cudur baad ka aamin noqoteen, faman tamattaca qofkii raaxaysta bilcumrati cumro raaxaysta ku raaxaysta, faman tamattaca qofkii ku raaxaysta bilcumra cumro ku raaxaysta ila alxaji laga gaar oo cumradii markuu gutay yaa ayar intuu maaragtay muxuu ahaa camalkeedii markuu dhammeeyey iska xalaaloobi, markaasuu dharkii qamiiskii iyo surwaalkiibuu xidhay, cimaamadiibuu duubtay, barfuunkiibuu isticmaalay, barfuunkiiyuu isticmaalay, dumarkiibuu la dhaqmay, waa raaxaystay. Faman tamataca bilcumrati ila alxaj, ila xajka laga gaaro, hadday weyg tahay iyo hadday ka badan tahay iyo hadday ka yar tahay intaba yaa maaragtay muxuu ahaa iskaga raaxaystay. Facalayhi korkiisa waxaa ahaaday mastaysara, waxa sahlanaaday oo min alhadyi baa isagana laga doonaya, hadyaa laga rabaa isagana inuu maaragtay wixii hadyo ah u sahlanaada inuu gowraca laga rabaa, neef adhiya wa neefkii adhiguu gowracaya. Faman lam yajid hadduusan helin, hadduu waayo, facalayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu thalaathati ayaamin saddex beri soonkood fi lxaji xajka dhexdiisuu ku soomaya saddex beri, weliba waxaa fiican intaan yowmu taasic yowmu carafe la gaadhin inuu soomo oo maalinta shanaad iyo maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad ama maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta siddeedaad inuu soomo, waa loo ogol yahay saddex beri xajku ku soomaya, wa sabcatin toddobana idaa rajactum goorta aad u noqotaan ilaa ahaaliikum wa awtaanikum ehelkiini iyo waddankiini markaad ku noqotaana toddobana soomaysaan, tilka taasi saddexdii iyo toddobadaasi casharatun waa toban kaamilatun oo dhammaystira, ama tilka taasi casharatun waa toban kaamilatun oo xagga ajriga ka dhammaystiran wa xagga ajriga oo adiga iyo qofkii hadyada gowracay isku ajri baad tihiin.
ذلك كاسو حكمك لمن بوسغيه لم يكن سنهانن اهله اهل كيسيو دغن كيسو حاضر المسجد الحرام مساجد كي حرمه لها اندرس لا اهين ايه دور كاس كيمت سدا انغا او كلا مركان حجينو واتقوا الله لك عبسدا واعلموا واحد اوغاتين ان الله هي بشديد العقاب عقاب كيسو انو درن يحي لمن عصاه وخالف امره وفي عاصيه وامر كالهي خلافه مركا ايدن waxay ka warantay xajka xajka waa saddex kayfiya loo xidha in ifraad u yahay xajka liyo qofku u xidho ma ahana inuu qiiraan ka dhigo oo xaj iyo umro hal mar u wada niyooda ila labayka xajjan wa umratan u yiraahdo ma ahana tamattu inuu niyooda labayka umratan u yiraah saddexda kayfiya loo xarmada saddexda hadii loo xarmado أيهما أفضل بهذا اللي يسوي دينه يا فضل بدن قال واحد فرد إفراد كا فضل بدن مركو عملك حج كده ما يه يهذا عملك عمره ده سمينة يا مثل بقولي دي سو سمينة ساسا كنتين وفضل بدن قال أنا واحد هن ما هن وعفضل بدن تمتع وحكوا فضل بدن يا هلي النبي حج كيسي تمتع بوها oo xajkii iyo umradii uu nabigu saddex galiyay calayhi salaatu wa salaam labbayka xajjan wa umratan uu nabigu yiri calayhi salaatu wa salaam oo nabigaaba sameeyayba nabiguna wuxuu yiri khuduu anni manaasikakum qolo kale waxay dhahayn tamattuca afdala tamattucu waxa waaye sidii haddaan sheegaynay aan hadda sheegaynay in qofku marka hore iska cumraysto waa sida loo badan yahay hadda dadka meelahan oo kale ka xajiya saasaa loo badan yahay waxaa laga yaabaa in bisha carafo oon bilaninba aad tegtid waa iska cumraysanaysaa cumradii markaad dhammaysato yaad iska xalaaloobaysaa maalinta sideedaad markii la gaaro bisha xajka yaadeedna haddana xarmanaysaa yowma turwe maalinta la yidhaahdo marka waxay dhaheen sidanaa fadli badan oo tamatucaasaa fadli badan waxay u daliishadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu aada u tamaniyey tamatucaas aada u jeclaystay taas sidaasaa ma aragtay muxuu ahaay kayfiyaadkana waa loo xarmadaa kayfiyaadkaas baa loo xarmadaa marka wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala qofkii dhib qaba wabijran yahayba madaxaasaa xanuunaya waa wareeraya marka doog baa ku soo kacaysa ama ma aragtay muxuu ahaay dhafooraha garaacaya qofkaasi waxaa loo ogol yahay inuu madaxa iska xiiro laakiin neef adhiyu gowraca waxaa la mid ah qofkii isagana madaxiisa dhib uu ku jiro saxaabi la dhihi jiray kacab bin cujra yaa nebiga u yimid isagiiyo madaxiisa injirtu ay ka soo daadanaysaba sidii roobkii oo kale ay uga daadanayso markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi war miyayna waxaani ku dhibaynin waxaan arkayaa inay ku dhibayso tan markaasaa wuxuu yidhi nebiga nacam buu ku yidhi nebigu wuxuu yidhi intaad madaxa iska xiirto deedna hadiyaf fidya samee neef ari uu bixinaya neef ariya yuu bixinayaa qofka isaga hadduu neefkii waayo wuxuu bixinayaa masaakiin buu quudinayaa lix ah lixdaa qof kastaba wuxuu siinayaa suus niski buu siinayaa saac niski yuu siinayaa taa hadduu kari waayo saddex beri buu soomayaa saddex beri yuu soomayaa marka waa takhyiir takhyiir weeyaan oo amasoonku hor maarta samayn karaa sadaqadu samayn karaa nusugu samayn karaa midduu rabu samayn karaa waa arrin maaragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala u khiyaar geliyey wey ilaahay baa u khiyaar geliyey wax dhibana ma lahan inuu maaragtay qofkii sidaas sameeyo wax dhibihii kuma jiru yuuhi ilaah subxaanahu wa tacaala waatimu taam yeela الحج حجك تام يالا إيا والعمرة عمرة با لله لأجل الله إلهي در تيسا وحانا لغو تام يالايا هرت إلهي در اللي إيا ألا در تي إنو أقذني سيد عمل كان واقضب إناد شروط دي أركان تيسي دم يستريس أركان تيسا وحواي إن ميقات كأتكسو حرمتيد مركا مسجد الحرام هدنا أدوافتيد سعيقي أدلتي مادد سعيقي aad la timaadid intaas
qolyaha barkood waxay ku daraan sida shaaficiyada oo kale in qofku madaxa xiirto ama gaabsado rugni bay ka dhigaan iyagu. Marka arkaantii waxaa ka mid ah carafo inaad istaagtid baa ka mid ah, carafo in la istaagaa ka mid a, waajibaadkii toddobada ahaa ama ka badnaa ayadana in la dhammaystiro wa, waxaana loo dhammaystirayaa ilaahay dartii baa loo gudanayaa, waa timulxaja waalcumra, xajkii cumradii lilaahi eebba dartii u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii laydin sharo oo cadow baa idin sharay ama cudur baa idin sharay ama qofkii waaba la xidhayba ama maaragtay cudur baa ku yimid uu camalkii la gudan kari waayo, xajkii cumradii la taamiyeeli kari waayey, facalayhi korkiisa waxaada mastaysara wixii sahlanaado min alhadyi, hadyada ka mid a. Nabiga markii loo diiday sanadkii lixaad inuu galo oo maaragtay ilaa Dhulxuleyfa ay ka soo xarmadeen, camalkii xajkay ku jireen, markay Xudeybiye soo gaareen oo 20 kilomitir ama wax ka yaray u jireen Kacbadii iyo Masjidulxaraam baa la sharay, nebigu meeshii buu ku gowracay hadyadii. Famastaysara, wixii sahlanaada ahaaday oo min alhadyi oo meesha ku gowracayo, madaxana waa xiiranaya, camalkii waa u dhammaaday, waa ka baxay, waa xalaaloobay, ajrigiina waa helaya. Walaa taxliquu, ha xiirina ru'uusakum, madaxyaalkiinna ha xiirina, buu yidhi ilaah. Waxaad garan kartaa in maaragtay muxuu ahaaye xiiriddu ay fadli badan tahay, oo timaha oo la gaabsado waxa ka fadli badan in la xiiro. Nebiguna 3 jeer buu ku celiyey, allaahuma arxam ilmuxalliqiin walmuqasiriina yaa rasuul allah, kuwii gaabsanayeyna, allaahuma arxam ilmuxalliqiina walmuqasiriina yaa rasuul allah, 3 jeer buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii 4aad buu wuxuu yidhi walmuqasiriina, allaahu naxariisto. Arrintaa waxay qusaysaa ragga ama dumarka. Dumarka waxaa laga doonayaa timaha intii saa laysugu qabto unbaa wax yar gadaal laga goyna, intii laysku qabto oo guudka saa laysugu qabto gadaasha dambe unbaa maqas waxoogaa lagaga jaraya. Laakiin dumarka haddii iyagana la yidhaaha loo mulukeeyo, culammadu waxay ku tilmaameen inay musla tahay, suuro xumayn inay tahay, qofkii oo dhukuran oo sidii maaragtay masayida dumarkooda madaxa xiirta, waad aragteen howlxumadooda, muslay noqonaysaaba gebigeeda. Madax hadday kugu qaado wadnaha kaaga dhufato, khalaas wax jira maa. Saasuu leeyahay alla subxaanahu watacaala, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyadii ay ka gaadho maxillahu, meeshiisii oo wakhti ahaana maalinta 10aad ilaa maalinta 13aad, wa makaan ahaanna waa Mina. Faman axadkii kaana ahaaday minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, mariidan qof jiran, faman kaana qofkii ahaaday mariidan ku jiran oo minkum idinka muslimiinta idinka mid a, aw amase bihi qofka adan dhib uu yahay oo min ra'sii, madaxiisa madaxa laga qabtaa ama maaratay xayawaan iyo waxyaabahaasaa madaxa ka cunaaya, fa fidyatun, waxaa ahaatay furasho, oo min siyaamin, soona 3 beriya, aw sadaqatin, 6 miskiin oo la quudiyo qofkii la arkaba, suus niskii la siiyo, aw nusukin, ama neef adhiyaho la gowraco, khiyaarna waad leedahay. Faidaa aamintum, haddaad aamin noqotaan, aamin haddii aad noqotaan, fain uxsirtum, tiibay istisna ka tahay haddaad aamin noqotaan, waman tamattaca, qofkii raaxaysta, bilcumrati, cumro, ilalxaji intii laga gaadhayo ku raaxaysta, famastaysara, wixii sahlanaaday baa ahaadayoo min alhadyiya, neef adhigu gowracayaa. Faman lam yajid, qofkii aan helinba neefkii adhiga, neefkii adhiga ha wuu waayey, waana cumraystay oo iska tamatucay ilaa xaj laga gaaro, facalayhi korkiisa waxaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood baa ahaaday filxaji uu ku soomo, oo maalinta maaragtay muxuu 5aad iyo 6aad iyo 7aad baa sii fiican, waxaa la rabaa maalinta carafo inuu afurnaado qofka xaajiga, sidaasaa la doonaya. Wa 7 iyo 7 beri iyuu soomayaa idaa rajactum, toddobadaasi idaa goorti way rajactum aad noqotaan, tilka taasi 10 waa 10 kaamilatun oo dhammaystiran, daalika xukunka waxaa iska le, liman axad baale, lam yakunuusan ahayn ahluhu, ehelkiisiiyo deginkiisu, xaadir ilmasjid ilxaraam, ama masjid ilxaraam dadka degan hadday iska cumraystaan oo xajka cumra ay ku horumariyaan waxba laguma laha iyaga, xukunkaas waa marfuucu canhum, waa laga rafciyey iyaga. Wataquu llaha, la ka cabsada, wixii idin faray fulintiisa iyo wuxuu idin diiday iska dayntiisa,
hala dhammaystiro xajka arrimihiisa oo dhan. waclamu waxaad ogaatiin ana allaha eebbe shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahay ciddii caasida oo amarkiisa diida. alxaju xajkii ashhurun bilayaal way, macluumaatun oo la yaqaano. faman farada, qofkii laasimiya fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xaj ninkii ku laasimiya calaa nafsihi, falaa rafatha wax galmood la yidhaah ma jiro, walaa fusuuqa ardaalnimo ma jirto, walaa jidaala dood iyo muran iyo qajajac ma jirto fi lxaji xajka dhexdiisa. wamaa tafcalu waxaad samaysaanoo min khayrin ah, wixii aad samaysaanoo khayra oo amarka ilaahay ood raacdaan ood fulisaan iyo wuxuu idiin diiday ood iska daysaan, yaclamhu allaahu eebba waa ogsoon yahay. waana idinka abaalmarinayaa. watazawaduu, war sahay qaata, fa inna khayra azaadi, sahay la qaato middan ugu khayrka badani waxa weeye attaqwaa, tii adiga kaa ilaalinaysa baryootanka iyo gacan hoorsiga. wattaquunii, aniga iga cabsadayaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibkaho. wuxuu yidhi ilaa xajka waxa waaye waa bilo, ashhur waa jamac, waxaa la xarmadaa bilaha xajka waa bilo macluumaho la yaqaano. kow, waxaa ka mid ah bisha shawaal la yidhaahdeen hadda ka soo baxnayd soddonkeeda, iyo bishan hadda aan ku jirnay caawa sagaalka ah soddonkeeda iyo sagaal iyo labaatan waxay ku dhawaataba, iyo bisha xajka ee carafo la yidhaahdo tobanka ugu horreeya. intaasaad xaj xarman kartaa, ama cumrada iyadu waa maftuux, way iska furantahay, maftuux way furan tahay, mar kasta waad cumraysan kartaa xajka. laakiin labadaa bilood iyo tobanka habeen, toddobaatanka habeen baa la xarman karaa, toddobaatankaas yaa la xarman karaa. oo maaragtay sharcigu intaas u xadiday, alxaju ashhuru macluumaat, bilihii la xarmanaya waa kuwa. haddaba qofkii xaj waajibiya, naftiisa xaj ku waajibiya, ninkaas isagaa waxyaabaha la doonayo inuu ka dheeraado waxaa ka mid a arrafath. rafath waxa weeye waa galmood. qofka xaaskiisu hadday la socoto waa in la kala guraa. walaa fusuuq, fisqiga waa in iyadana maaragtay muxuu qofku iska ilaaliyo wax aan shareecadu ogolayn, oo markaa waa inuu soo galaa qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, man kaana yuminu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmud, waa inuu soo gala ama khayr ku hadla ama iska aamusa labadaa mid. dood iyo muran iyo qajajacna ma jirto, waa inuu iska ilaaliyaa. wuxuu yidhi ilaah wax alla waxaad samaysaan oo khayr ah ilaahay waa ogsoon yahay, waana idinka abaalmarinaya. alla wixii khayr ahood samaysaan buu yidhi ilaah, waa idinka abaalmarinaya. oo xajkaasi ka mid yahay, oo cumradu ka mid tahay, oo uu ka mid yahay muxuu ahaaya camalka saalixa ee qofku uu samaynayo oo dhan dhammaantii ilaah waa idinka abaalmarinaya. watazawaduu, aayadda waxay ku soo degtay niman reer yamaneed ah baa waxay dhihi jireen sahmayni soo qaadan jirin markay soo xajinayaan ama soo cumraysanay, sahmay soo qaadan jirin, waxay dhihi jireen naxnu almutawakkiluun, kuwa ilaah tala saartay baanu nahay bay odhan jireen. markii la yimaadana ille waa la baahan, dadku waa bashar iyo bini aadan waa la baahana. markaasaa nin walbaba nin intuu maaragtay gacanta u horsadu leeyay ii dhiib. aayaddana soo degtay watazawaduu, sahay qaatuu yidhi ilaah, fa inna khayra zaat, sahay la qaato waxba ugu khayr badan attaqwa, wixii adiga barya kaa ilaalinaya ee bini aadan inaad gacanta u horsato aad kaga badbaadayso taasaa u khayr badan. safarku laba waa, safaru dunya wa safaru alaakhira, safarkii adduunyada ee maaragtay muxuu ahaa kaawa, safarkii aakharo loo safrayey isagana waxa weeye watazawaduu, sahayda ha la adkaysto, fa inna khayra azaadi attaqwa, sahay la qaato waxa ugu fiican oo aakhara loo qaato taqwa iyo alla ka cabsi, kaasaa ugu wanaag badan, daaco inaad maaragtay muxuu ahaaye ilaahay u hore marsato taasaa ugu wanaag badan. ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga ha la iga boqo dadka caqliga lahow, kuwaan caqliga lahayn iyagu kuma jiraan, waa kuwa sida baalalayda xumaanta ugu daadanaya ee xuduudba aan lahayn. dadka caqliga lahow aniga iga boquu yidhi ilaah. alxaju xajkii ashhurun waa bilo, macluumaatun oo la yaqaano,
bilo la garanayo. Marka hadee ashhur waa jamac, macluumaadun taasoo iyadana lagu sii sifeeyeyna waa jamac. Meeshiina waxaa taala laba bilood iyo toban habeen. Sidaa macnaheedu marka waxay tahay wixii laba ka badanba jamac uu noqonaya. Xataa muxadisiintu wixii laba gaadho jamac waa laga dhigi karaa. Jamac baa laga dhigi karaa. Alxaju xajkii ashhurun waa bilo macluumaatun oo la yaqaano, oo waa shawaal iyo dulqacda iyo casharatu min dilxijawa. Ee faman farada qofkii laasimiya alzama nafsahu fiihinna bilaha dhexdooda laasimiya alxaja xajka falaa rafatha, ha iska ilaaliyo galma wax la yidhaah walaa fusuuqa, ha iska ilaaliyo carabdherer iyo deelqaaf iyo daandaansi, ha iska ilaaliyo walaa jidaala dood iyo muran iyo qajajac, ha iska ilaaliyo filxaji xajka intuu camalkiisa ku jiro. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaano min khayrin khayr ku bayaansan yaclamuhu allaahu eebe waa ogsoon yahay, waan idinka abaalmarinayaa. Watazawaduu sahay qaata adduuniya aakhara labadaba usahay qaata, fa ina khayra azaadi sahay tan ugu khayrka badani attaqwaa, waa taqwo alleh iyo daaco weeyaan. Iimaan saxiixa camal saalixood hore marsatay wey. Ama attaqwaa wixii aad kaga dhowrsoomaysa baryada bini aadamka weeyaan. Wattaquunii aniga iga cabsadaya ulul albaab asxaabu lcuquuli saliima, dadkaasoo iga baq. Laysa maahani calaykum dushiina junaaxun wax dembiya an tabtaquu inaad dalabtaanoo fadlan deeq iyo dheeraad oo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa afadtum haddii aad shubantaan min carafaatin haddaad ka soo shubantaan, fadkurullaha alla xusa cinda almashcari meeshii alxaraami ee xurmada lahayd ku xusa alle. Wadkuruu xusa huwa eebba bitalbiyati waltasbiixi waltakbiiri waltahliili waltaxmiidi waltamjiid ku xusa, kamaa sidii hadaakum uu idiin hanuuniyey. Wa in kuntum waxaad ahaateen min qablihi intaan alla idin hanuunin ka hor la min addaaliina kuwa lumay baad ahaydeen. Aayaddan iyadana sabab nuzuul bay lahayd. Sabab nuzuulkeeda waxaa ka mid ahaa dadka markay xajiyaan baa waxay ka cabsan jireen wax ganacsi la yidhaah inay samaystaan, ganacsi iyo wax badeeca inay dhex galaan way ka baqi jireen. Tiibaa marka aayaddani ku soo degtay oo waxaa la yidhi wax dembiga korkiinna ma aha haddaad maaragtay muxuu ahaay iska dalabtaan deeqda Ilaahay oo xajkiibaad dhammaysatay, ayar maaragtay waxoogaa shili ma aha kuu soo hadhaye markaasaad shopping iska samaysatay oo suuqii baad gashay, wax dhiba ma leh, wax dhiba ma jirto. Laakiin waxaa la diidan yahay laba shay. Midda koowaad inaad markii hore meeshanba ka ambabaxaysay inaad u ambabaxday meesha sacuudiga la yidhaahdo, waxyaabo badan oo aan laga helin Kenya laga helaaye inaad maaragtay muxuu ahaay waxyaabo badan soo gadato si aad macaash iyo faa'iido uga heshid markaad Kenya keentid. Haddii uu yahay sida labo, acmaasha xajka intaad ku jirto iyadana inaad dhex gasho lama ogola, waayo shan beri ama maarta lix beri baa u badan inta xajka muxuu ahaay waa shan beri ugu badnaan. Marka shantaa beri eed camalka gudanayso iyadana inaad bade maaratay beecshiro iyo waxaa dhex gashid ganacsi iyadana lama ogola. Labada hadday ka badbaado wax dhiba ma leh. Haddaad rabto marka dambe markab soo raro, markab haddaad rabto soo raro wax dhibihii kuma jiraan. Laakiin labadaasaa la diidan yahay. Soomaalidu waa kii ka sheegayeen oday Soomaaliyeed baa xajinaaye markaasaa wiil u dhalaa wuxuu ku yidhi abade haddaad xajkii iyo meeshii barakaysanayd haddaad tagtid lada usoo duceewi. Miyay ka sheege ma been bay ka sheegayaan mise uuba yidhi markaasaa wuxuu yidhi ma wax kalaan u socdaa wax kalaba miyaas midda la diidan yahay tan waa. Midda la diidan yahay waa middan wax kala war socdaa buu yidhi sacaa iyo looda inaan usoo duceeyo maahan inay barakoobaan. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala faidaa afadtum min carafaatin, maalinta sagaalaad gabalkeedu markuu dhaco baa waxaa loo ogol yahay inay dadku carafo ka soo tagaan. Salaadda makhribkana way dib dhigayaan si salaadda makhribka iyo cishaha igu wada tukadaan Musdalifa. Marka waxaa jira waddo kasta waxaa taagan askar baa taagan hadda
lama ogolo qofna inuu ka baxo carafa xuduuddeeda iyadii oon gobolku dhicin maalinta sagaalad gobolkeedu uusan dhicin. Markii gobolku dhaco yaa ooda laga qaadaya qofkii gaadhi ku socday iyo kii lu ku socday, wixii oo dhan baa hal mar la sii daynaya. Faraha dadkaasi ay qabaan waxaad u malaynaysaa biyo maaragtay muxuu ahaa daada hoosaa u socdaad u malayn daad socda. Fa idaa afadtum min carafaatin, biyo shub maayaad u malaynaysa. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, carafa markaad ka soo shubantaan Musdalifa loo soo socdo habeenkii tobnaad quraxdiisu ay dhacday, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, ilaahay xusa mashcarulxaraam markaad timaadiin, mashcarulxaraam waa Musdalifa, welibana waa meesha masaajidka weyni ku dhisan yahay, masaajidka weyn meesha uu ku dhisan yahay meeshaas waa. Xusidda alla la xusayaaye waxa weeye talbiyadii iyo takbiirtii iyo taxmiidkii iyo tasbiixdii iyo tahliilkii iyo tamjiidkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah salaadihii lagu tukanayo, yaa iyagana ka mid ah saddex salaadood baa lagu tukadaa, salaadda maqribka oo la soo dibdhigay iyo cishaha oo hal aadaan iyo laba iqaamo leh iyo salaadda subax, intaasaa lagu tukadaa. Dadka ducafada marka laga reebo oo iyagu habeenka bartamihiisa sii baxaya si ay Jabratul Caqaba ay u tuurtaan, wuxuu yidhi ilaah, ilaahay xusa sidii uu idiin hanuuniyey idinkoo ka mahad celinaysaan, intaa ka horna waxaad ahaydeen kuwo baadia yaad ahaydeen, hanuunka eebbe iyo rasuulka laydii soo diray iyo risaalada laydigu soo dejiyey intii ka horreysay baadi baad ahaydeen. Ee wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, alla xusa laysa maahan calaykum korkiina junaaxun, wax dembiya ma ahaanin, an tabtaquu inaad dalabtaanoo fadlan deeq oo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaad inaad iska ganacsataan. Fa idaa afadtum, haddii aad ka soo shubantaan aad ka soo noqotaan, min carafaatin carafa haddaad ka noqotaan, fadkurullaaha alla xusa, talbiyadii iyo tasbiixdii wixii oo dhanba cinda almashcari alxaraami, meeshaas maarta calaamada diinta ilaahay ka mid ahe xurmada leh, meesha ilaahay ku xusa salaadahaana ku tukada. Wadkuruuhu alla xusa, oo wixii aan sheegnay ku xusa, kamaa sidii haddaa ku midiin hanuuniyey, wain kuntum waxaad ahaydeen min qabli hidaayati illah, intuusan alla idin hanuunin ka hor waxaad ahaydeen, la min addaaliina kuwa lumay. Uma afiidu, shub maa la yidhi iyagana, min xaytu meeshii afaada annaasu dadku ay ka soo shubmeen, wastakfirullaaha ilaah dembi dhaaf weydiista, camalkaa la samaynaya naftigiisa. Waxaa laga yaabaa boqolkiiba boqol inaan lagu keenin baa suurtagaloo gaabin iyo maaragta muxuu ahaay dhaliil ay ka timaado. Wastakfirullaah, ilaah dembi dhaaf weydiista dhammaantiin, ina allaha eebba kafuurun, allow dembi dhaafu weya dadkii tawba keena, raxiimun oo u naxariista. Fa idaa qadaytum, haddii aad dhammaysataan, manaasikakum camalkiinii haddaad dhammaysaan, fadkurullaaha alla xusa, ka dikrikum xusidiinna oo kale, aabaa'akum aabbayaalkiin aad xusayseen, sidaad aabbayaalkiin u xusayseen si lamida, ow amase ashadda mid ka daraansho badan, dikran xusidda ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Uma afiidu min xaysu afaada annaas, macnaheedu waxa waaye nimanka qureysheed baa waxay dhihi jireen annagu waxaanu nahay ahlulxaram, xuduudda xaramka maba ka baxayna, xumsi wax la yidhaah isku magacaabeen. Xumsina waxa waaye almutaxamisiina lidiinihim, waa kuwii diintooda maaragta muxuu ahaaye u xamaasoonayay ama u ficiloonayay wa. Marka dadku markay carabta kale carafa tagaan, ayagu waxay dhihi jireen annagu xuduudda xaramka kama baxayno, Musdalife mayna dhaafi jirin. Musdalife iyo meelahan xaramka xuduudda ay ku joogto, xuduudda xaramku uu ku joogo mayna dhaafi jirin. Tiibaa marka lagu canaanto waxaa la yidhi waxani waa camal baa la gudanaya, waa rukni carafa in la tagaa, ruknun min arkaani alxaji wey, oo uusan xajku asaxaynin haddii aan carafa la tegin. Nabiguna wuxuu yidhi alxaju carafa, xajku waa carafa, carafa hadday ku dhaafto xaj waa kaa tegay wey macnaheeda. Walow habeenka maaragtay tobankaaba haddii aad maaragtay muxuu ahay aad joogsata xataa xajkaagu waa sax, laakiin carafa inaad tegtid wey. Marka nimankiiba waxaa la leeyahay dadka raaca oo carafa taga, oo say dadku u tageen u taga, oo say uga soo noqonayaan uga soo noqda, sidaasaa lagu leeyahay.
oo iyagiiba maaratay lagu canaananaya uma afiidu shuba min xayu afaada naas xaggee ka yimideen dad kuwa soo shuma carafa sow ma aha musdalifa loo soo socdaa ayagu musdalifee ku sii sugaya meeshay sii taagtaagan yihiin sidii iyagii oo maaratay muxuumaha waardiya tii baa lagu canaantay wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala dembidhaaf ilaahay weydiista oo wixii camalka aad samaynaysaan ee xajkii iyo cumradaas wixii gaabin iyo dhaliili ka timid ilaah maaratay cafwi ka weydiista ama dembigii oo dhanba guud ahaan ilaahay dembidhaaf weydiista ilaahay waa kafuur waa u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala ciddii tawba keenta waa raxiim muminiinta waa u naxariis badan yah faidaa qadaytum manaasikakum tanna waxa weeye camalkii marka la dhammeeyo camalka marka la dhammeeyo wuxuu yidhi ilaahay ha la xuso sidaad aabbayaalkiin uxusi jirteen ama si ka daran carabtu waxay samayn jireen markii ay waxaa sameeyaan baa la isu iman jiray fagaarooyin bay lahaayeen fagaaraha markii la isugu yimaado waa la faantama aniga aabbahay miyaa taqaanaa sawki geela qaadi jiray ee gebiyaha dumin jiray ee guryaha jiiri jiray ku kala soo booday aniga aabbahay miyaa taqaan sow ninkii la yaqaanay deeq lagu yaqaanay geesinimo lagu yaqaanay cafaaf iyo dhowrsoon lagu yaqaanay ku kala soo booday intii leeg buu sheegee waxay ka sheekaynayaan aabbayaalkood iyo mafaakhirtoodii keliya ka sheekaynaya wax kaleoo ay ka sheekaynayaan ma jiro marka waxaa la yidhi ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala sidaad aabbayaalkiin u xusaysaan sidaasoo kale ilaahay u xusa ama si ka daranba ilaahay u xusa si ka daran aabbaha muxuu yahay ilaahay soo addoon uma tiidoo kuma abuuraninoo isagu kuma milkiyo oo kuma maamulo oo isagu biilka kuma siiyo oo wax walba kuma siiyo ilaahay baa ka mudan inaan la xuso marka sidaas ilaahay u xusa tiibaa waxoogaa lagu canaantay nimankii ayaga ahaa kasaa lagu canaa saasuu yidhi ebe uma afiiduu shubma min xayu afaada annaas dadku meesha ay ka soo shubmayaan iyo meesha ay ka soo rugmanayaan la soo rugmada marka horena la foofa wastakfirullaaha ilaah dembi dhaaf weydiista fii taqsiirikum ina allaha eebe kafuurun litaa'ibiin raxiimun bilmu'miniin faidaa qadaytum manaasikakum haddii aad dhammaysaan camalkiinnii aad dhammaysaan fadkuru llaaha alla xusa ka dikrikum xusidiinna oo kale aabaa'akum aabbayaalkiin aad xusaysaan oo kale dikrigu waa iska joogta isagu kuma xidhna camal kuma xidhna mar kastaba waa laga rabaa qofka oo mase ashadda mid ka daraansho badan dikran xusidda aabbayaalkiin aad xusaysaan mid ka daraansho badan alla xusa fa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yaquulu leh rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii wixii aad noo qortay fi dunyaa adduunyada nagu sii aakhara waxba kaama rabno ee adduunyada keliya nagu sii fi dunyaa adduunyada nagu sii min ibilin wa baqarin wa ghanamin wa cabiidin wa imaa'in wax alla wixii aad noo qortay hadday saddexda caanaha macaan yihiin geel iyo lo iyo ari addoommo hadday yihiin beera hadday yihiin wixii aad noo qortay adduunyada noogu dhiib aakhara ha la gaadho wamaa lahu umana sugnaanin buu yidhi alla subxaanahu wa tacaala qofka isagaa fil aakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiiba ninka adduunyada keliyeeta waan arkay yaclamuuna daahira min alxayaati dunyaa wahum can ilaakhirati hum khaafiruun adduunyada keliya bidhaanteeda arkayaan muudsigeeda iyo malafsigeeda iyo macaansigeeda ayay adduunyada keliya arkaayaan aakhare maba ka warqabaan ba aakhare moog baa la yidhaahda marka aakhare waxba kuma leh wax nasiib ay ku leeyihiin ma jiro saasuu ilaah subxaanahu wa tacaala wa minhum waxaa ka mida dadkii waxaa ka mida man baa ka mida yaquulu leh waa mu'miniinta rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada nasii xasanatan wanaag nagu sii adduunyada wanaag nagu sii wax alla wixii adduunyo wanaag yaallay oo dhan ilaahuw nasii waa cilmigii iyo caqiidadii iyo cibaadadii fiicnayd iyo akhlaaqdii iyo cizigii iyo haniimadii iyo shahaadadii iyo cismadii dunuubta laga dhowrsado wax walba wax kasta oo fiican ilaahu adduunyada nagu sii wa fil aakhirati aakhirana xasanatan ilaahuw nagu sii wanaag iyadan wanaagga aakharo waad garanaysaa waa dukhuululjinaan horta jannooyinka oo la galo oo jannooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala
intii la galo lagu raaxaysto, isla markaa haddana ridaha ilaahayna qofka korkiisa lagu furo, isla markaa wejiga ilaahay uu fiirsado, waa meelaha ugu sarreeya. Wa waqinaa naga dhowro cadaaba naari, naarta cadaabkeedana ilaahu naga badbaadiyey oo dadkii mu'miniinta ahaa. Sidaasay iyagana ilaahay ka baryeen subxaanahu wa tacaala. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mid a, yaquulu leh, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada nasii, adduunyada u nasii, adduunye unbaan rabnaa annagu, wax kale ma rabno, adduunye lee rabnaa bas. Wamaa lahu, qofkaa uma sugnaani, fil aakhirati, aakhira, min khalaaqin. Nin baa ka sheekeynayay, in saxat alqisa xadiid walaa xaraj, ka sheekee, wax dembiya ma lehe. Nin baa wuxuu yidhi, ber nooga sheekeynaya, nin odaya, yaa dadkii ilaahay xajka geeyey ka mid ah, carafo maalinta la taagan yahay, waxaa la yidhi duhurka iyo casarka ha la isku daro, waqtiga duhurka ha la wada tukado, jamcu taqdiimaa la samaynayaa. Marka waxa loo samaynayaa waxa weeye, maalintaas in qofku ducada uu ka faraqabsado, ducada inuu ka faraqabsado oo jaanis uu helo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru ducaai ducaau yowmi carafa, kama qaal sal alla lay wasalam, duca waxa ugu khayr badan maalinta carafu, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tii sidaa ahayd, shawiiluu dhalay ba Ameerika iyo meelaha aaday, markaas waxoogaa doolara u soo tuurtuuray, xawaaladu wax ka qaadan jiray show ku kalaa u hadhay. Marka wuxuu yidhi, ilaahu mid baad Ameerika ii geysee, ilaahu kii kalena Ameerika ii geebu, saas ugu ducaystaan. Dee waa kan oo kale, aatinaa fi dunyaa, adduunyadan annaga noogu dhiib, waxaan u baahnay bas, aakhira kaama rabne. Wamaa lahu, qofkaa uma sugnaani, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiiba kuma lah. Waminhum, waxaa ka mid a dadkii, man baa ka mid a, yaquulu leh, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada nasii, xasanatan, wanaag nasii, wax alla wixii wanaag ahaayoo dhanba ilaahu nasii, adduunye dhexdeeda, wa fil aakhirati, aakhirana ilaahu nasii, xasanatan, wanaag, waqinaa naga ilaaliyo cadaaba annaari, narta cadaabkeedana ilaahu naga ilaali. Ulaa'ika, kuwa lahum, waxay leeyihin, nasiibun bay leeyihin, mimaa kasabu, waxa ay kasbadeen bay nasiib ku leeyihiinoo waxa alla ay ka baryeen. Qolo walba waxay bariday bay leedahay, qolo walba waxa ilaahay ka bariday. Wallahu allana sariicul xisaab, xisaabtiisu alay degdegta weeyaano, uunkan oo dhan yuu maaragtay muxuu ahaa nisfu nahaar yuu ku xisaabin karaa. Ulaa'ika, kuwa lahum, waxay leeyihiin, nasiibun bay leeyihiin, mimaa kasabuu, waxay kasbadeen bay nasiib ku leeyihiin. Wallahu allana sariicul xisaab, xisaabtiisu alla ay degdegta weeyaan, oo uunkaasoo dhan yaa waxba iskaga gedmanayninoo maalin gelinkeed baa ilaahay uu ku xisaabinayaa ummadda dhammaanteed. Kolkaasaa qaarna naarta loo dirayaa, fariiqun fi saciir la leeyahay, kuwana waxaa leeyahay fariiqun fil janna yaa la leeyahay. Wallahu aclam.